خير بان
filadantena bidganhe u farax ugtina aya sharaftiyo mugaga fegaray amantiyo hilkaga khair banhe u filadantena bidgan u farax ugtina khair bam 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 u filadantena gan he o farah uktina wa huwa xariir axmed dumaashidina wa qanciyay shacabki soomaaliyeed ee guud ahaan ba joogida faa caalamka ay sugeeyay barnaamijkan ciida way ku qancin heesta qoyska lagu nageynayo